يوتيوب كي كحرن عمره بيسوي دي فيسبوك اي ان تسو ان فيسبوك اي جالس يحرر الكران يمشي يجي صدر سن كران ان انكستا او فيسبوك ان وبح فيسبوك انا بدن كا مستعمله كان استعماله ان وحواي اصحابي قلت وحواي افر كون سغال بول سلاش ني تدبو مركه و بوخا اي كدغنت هاي مركه وادي فلو لكن وادي فلو كريكتا مركه بارتو وادي سو فلو كريكتا او فلو اي سو دي كتا دي لاين مو ان مركه وا كاسا مغي وا كاس عبد الله سلام محمد ان دوت اسيرا غدالي صارت ان بروفايل بكتير كي نواك ان سيدو كاله ان اصحاب تشير فيسبوك او فيديو ويسك عن معناها محل لاي صور ديغو فيسبوك صور ديغو ار كاميرا ولا بيويديا ان يوتيوب شانل كي ان يوتيوب شانل كي واكن اصحاب يوتيوب ان كدفسنا ان كدبنا ان شاء الله ديلا المحنين كتسو دونا سيده اد يسو باريسان ان اصحاب قاري وحي ليهين مر ولا فيديو ويسك ايميل كلكو اركان سوشيال ميديا ان شانل كايغا ومغيص ما شيك ددك خار ما ارغنو ددك خار وا وين اي دهان بركه شانل كي مغيص وا كاس وا اس ام براغي ان ان شاء الله هدي لا اس ام راغي واه كسا ودركتان اسا دا كسيدو فتو فيديو اسكي يا دركيسا وخيغو دو بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحاب تقالي جاي شانل كي كوخرين يقفل بو فيديو غارغار دمانتي كل جنيد الكين ولكن عبد الله سلام محمد وهو ودي نسمرين سلام دينا سلام قالي سيد قالي وتي سلام ولا فيلم تشعل محبه كبي وحده دمانتي كل جنيد الكين واحد كسو دوينيا ولاليغا سوماليه دو شانل كي اس ام راغي اصحاب شانل كي فيديو اسكي اي مقالده كل اسبوع دمانتي وحده كا وصلنا ان شانل كي سبسكرايب كريدو سدو كان بيرك فرتان بايو واسيد كليا ان شاء الله هدي لا مكوده صعدونا وحان ايدين سو ودا ان شاء الله هدي لا بروجكت اد ونكسن وان شاء الله هدي لا مكسو سمي فيديوز ودمه دار الكبات كده نيوزيلاند استراليا كندا امريكا ايو ودمه كان ان شاء الله هدي لا وانا ولي فيديوز كسمينين وميس كنا صار ان شاء الله هدي لا وحا كميدا ان في سعه سبع مقاب سوق او لو يمد انا ودك كندا او اي سمي سي دوله كندا كل واقدي لكن ولي اسم بلابين ان شاء الله هدي لا وحان كسمي دونا فيديو وانا لاك دونتان ان بروجكت اس وحاسكله اما معنا محله في سس وحاسكله garahan in gobolka ontario yas kale and insha allah wali ma meeli hisa badiyaha u baahan arshan dadka u baahan oo macnaheedu xalay economic growth u baahan oo arshan in shaqaalaha u baahan yas kale okay saddex magaalo yas kale saddexda magaalo information ka waxa loo wadaagi doonaa hadii la ilmo and laakiin waxaan rabaa inaad la socotaan insha allah hadii la ilmo waad channel key ka waraysaa mar walba waad belka furtaa way hadii aad belka furtaa videos ka tan soo dhigaa dhan markaas asxaabta cusub oo lagu diray asxaabta hore dhamaantii sidoo kale waxaan idin ka codsanayaa asxaabe inaad videos key laa garaysan share garaysan comment inaad taan dadaysan wax talaa ama tusaalaha ama xitaa su'aal aad qabtaan insha allah hadii la ilmo waxaan ka jawaabi doonaa su'aalihiina asxaabta idin qaliga mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad kumanaan jeer ila million jeer ayaan ku soo dhaweynaa channel key gate mraage ee runtii asxaabi aad iyo aad ayaan kii mahad celinayaa ina channel key committee subscribe gareen if follow gareen videos key daawteen ku kalsoonaateen warbixinada aan idin siinayo ee runtii si dhameystiran oo aan kuu mahad celinayo ilaado ee wixii aad ay qabteen waxaan ayaan kii mahad celinayo idin kii mahad celinayaa ma garanayo way qof qad bilaadna oo qalbigiisa ku siiyay oo kalsooni ku tusay oo calaashan kugu kalsoonaaday wax aad tiraado waxaan kuu mahad celinayaa ama kugu ee abaalka ay ku gudaya ee way adag tahay in la helo ee kali waxaad adigu abaalka suu gudi kartaa in aad adigana ku kalsoonaato nato en wixii markaas aad qabad kartaan aad qabato insha Allah hadii ilaahay mana en kalsoonida aad siisan iyo sida aad i taageertaan inta waxaan isku day doonaa xil walba iyo mar walba inaan baaritaan in kugu jiro oo aan soo baaro waxyaabo idin anfacaaya oo aad calaashaan en ka faa'iideysan kartaan insha Allah hadii ilaahay mo en qarkoon hadda miiska ii saaray yihiin oo aan videos ka sameynayo en waxa arkaysaan inaan habeen kasta hadda video sameynayo sababtoo ah waxyaabo projects kaan haysto ayaa farabadan en insha Allah hadii ilaahay mana wasi wadi doonaa hadii inta karankayga inaan habeen kasta video soo dhigo okay asxaabi waxaan rabaa inaan caawin la wadaago barnaamij cusub oo ku cusub en dalka Canada ku cusub oo aan xitaa video wiski hore aan ku arbaabay inkastoo aan si detail u sheegin en barnaamijka aan rabaa caawin inaan la wadaago ma aha mid weli bilaabmay laakiin waxa ilaada dawladda Canada wuxuu bilaabi doonaa horaanta sanadka 2020 ga oo weli loo bilaabo ina bishan dhammaad keedina ku dhawaaqi doonaa in procedure kilo mari laha in calaashan in meel laga apply gare laha in links ki wixii oran inay soo bandhigaan la filaa insha Allah diilaaymo in branch waxa la yiraahdaa Ontario Regional Immigration Bylaw ayaa yiraahdaa waxa loogu talagalay gobolka Ontario ayaa loogu talagalay in si qaas ah gobolka Ontario ayaa iskale in qaasatan gobolka Ontario ma wada laha oo magaalooyinka waaweyn ma leh in saddex magaalo ayaa loogu talagalay saddexas magaalo in waxa loo arkay inuu ka jiro shortage ama shaqaale yaraan inuu ka jiro in marka dowladda Kenya markay isaa saragtay in madama magaalooyinkaasi ama communities ay ugu yaqaanaan ay communities ay yaqaanaan ama communities kaas ama magaalooyinkaasi ay shaqaale la'aan way ka jirto oo kamaryaal waaweyn ay ka jiraan ayay barnaamijka sameeyay oo dowladda Ontario iyo dowladda federaalka ee Canada isku raaceen barnaamijka la sameeyo dhawaan ayay ku dhawaaqeen waa barnaamij cusub oo aan horey loo arag oo hadda cusub okay marka asxaabay badanka waxa dhacdo dadka business ka yaqaanana way fahmi karaan waxa dhacdo companyasha processing ka ama
محل عنتو سو سارا اما علشان ان وحيابا برودكشن كا سو سارا اما صابونه سو سارتو اما تيشا سو سارتو كمبرياش شقالها فرح بدن وباهم ان بدن كو خي كا تغان مغالوين كواوين ماركا مغالوين كيرير تغان ان ايغو علشان غو خيلنا اي سبب بدن سببت كو وخا واي ان ماركا مغالوين اد كا تكتو اد مغالي ير تكتو ان مغالداسي اما انا محل ماير كا هاتو اما غوديغيدا هادو اما بارلمان كيدا هادو اما ددك اوتليا هادان اما ددك دقن كا هادان ان سي ان علشان لو سي وين اي كو سو وين ايان ان علشان وخي اركايان اني فرصد عصب وايه وصو كرتك ما دام وصن دفلون انتي بادن او غره وسكتير مقالة داس ان شاء الله عصو قادة كرتها بيزنس كتيرا ان انا محلا مقالة دا مقدشو حاسمة دا صوماليا اي بيزنس كتير كولير وصومالي كتير سان اسكو سي اسكو سمعات ماه ان مركو عرادين ايان سمعات وعرادين ايان شخالة جبان وعرادين ايان ان لولا تريد كرا يامل لورا بخمو سي علشان شرف لي وعلشان كر لو قادو اللي رادو ان كمباني قاني وحو كان ودن كان اما مقالة داس وحو كاني ان وحو كان شقوين وحو كاني علشان وحتا ديسكاونت سلو سمي وحيابها كورنتادو كلا ديسكاونت سلو سمي وحيابها صورة ان مركو حيابها نوع سايك فايدستان وسببت كمبنيات بدن وامريكان هو يتقان ان ودمدا ايشيا يتقان ان مركا يتقانا ان وحي كهلان سمعات وحي كهلان ان شقاله جبن وحي صورة يكهلان ان لكن سيد الدولة دانو بلابتو حيث جوج سيكم برياشي أمريكان كاي برناك انتو بحو برناك وحكتو ساري جري ودنك وصولو في جري and that's why ودنك export سيكس هادو بطي و بدأ عالي هادا أمريكا قديدة يالو سمايا برناك وحلو سمايا وحي قديدة الله كينا مجرى تاسنو واعي قفع فاهين سببتا كم برياشي ووين يو اعدا يان كولوينكا وسببتا ساما وحي واعدا يان إلي علشان وحيابان نعاس إهلا okay and marka saxaabi barnaamijka waxa la yiraahdaa annay an interior regional immigration pilot and waxa lagu talagalay saddex magaalo ayaa lagu talagalay and magaalada koobaad waxa way siyaad inta ka arki kartaan and waxa la yiraahdaa Chatham Kent magaalada waa adag laakiin kulli waxa waa qof magaciisa iyo magac dareen and sidoo kale magaalada saddexaad magaalada labaad aan dhahay waxa la yiraahdaa Bellefeuille ayaa la yiraahdaa and magaalada saddexaad waxa waa ay waxa la yiraahdaa Cornwall ayaa la yiraahdaa marka Cornwall and Bellefeuille ayaa Chatham Kent saddexdaas magaalo ayaa lagu tagin karaa oo calaashaan een looga faa'iideysan karaa oo sidaas magaalo ayuu goono yahay een marka barnaamijku wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood ayuu ka kooban yahay een qaybta koowaad waxa la yiraahdaa in demand skill stream ayaa la yiraahdaa in demand jobs waxa la yiraahdaa jira in demand jobs waxa la yiraahdaa in shaqooyinka aadka lagu baahan yahay oo dawladda ama wadanka Canada ama gobolka Ontario reerka ku aan la helin dad qabta een shaqooyinka waxa kamid ah sida kaari kartaan list kan aad kaari kartaan een waxa kamid ah oo kale truck drivers ka kamid ah nurses ka kamid ah waxa kamid ah butcher ka ama hilib laha kamid ah waxa kamid ah dadka restaurant ee ka shaqeeya harvest waxa la yiraahdaa een dadka beeraha kala gura oo cuntada soo gura dadka macnaheeda maqaayada waxa soo dhana harvest ayaa liirada harvest employees ayaa liirada een sida marka in demand skill qaybtaas waa qayb aad leeyahay noolaha oo aanu dadka Soomaaliyeed hadana badanka xogsadayaal ayaan u badanahay dadka tubistiyaasha ka shaqeeya dadka wax beenti gareeya dadka construction ka shaqeeya waxa soo dhana waxa waa kanida hadda waxay ka tahay in demand ayay ka tahay waa shaqo la raadinayo waa shaqo calaashan dad loolaya marka in demand aad aragtid waxa waa shaqo ku badan suuqa laakiin qof qabtaa uu sinjir marka shaqooyinkaas Google ka kale waxa tiraada list of in demand skills ama in demand jobs in Canada or Ontario de kid wuxuu kusina list dheer uu kusina and baburtu waa weyn dadka wada aad iyo looga jecel yahay oo loo raadiya and sidoo kale waxa la raadiya butcher iska dadka hilibka qala and hilibka lood ayaa aad u cunaan wadamada reer galbeedka marka hilibka ayaa lood ayaa la qala ka waano waa weyn ayaa jiro een waxa laga yaabaa campaign-geena ugu weyn Soomaaliya ama Afrika ugu weyn inay ka in kan badan yahay halka waan inuu ka in kan badan yahay een waxa jira campaign-yaal waaweyn oo la yaqaan oo calaashaan wadanka wax soo saarka marka laga hadlo ama calaashaan dawladdu dhaqaalaha ay ka hesho iyo calaashaan employment-iga een haddii campaign-ga labaad saddexaad ahayn campaign-ga afraad oo hilblayaal ama macnaheedu waxa la budget ama kawaan la ee waayo kawaan waxaanu naqaan meel kasta wax lagu qalo oo lagu process kareeyo lagu jirjir Soomaa ee marka campaign-yashaas waxay u dhoofiyaan China Pakistan meel walba ay u dhoofiyaan oo adduunka ka tirsan Saudi Arabia waxa soo dad ay soo dirsan xalal ahaan tooday jagarayaan marka een waa campaign-yaal noocaas oo income aad u badan uu soo galo oo calaashaan lamida campaign-yasha Afrika ee sida Safaricom iyo wadam ee hormuud iyo waxa soo dhana halka waan waxba aqoon okay marka een marka waxa tahay waa in demand skills waa marka skills ka la raadinayo ee baahida loo qabo waa marka qaybtaas ay to badanka shuruudo badan kuma xirna hadii aad tahay qof een truck driver oo kale ama macnaheedu waxa la yiraahdo english level kuna iska hooseyn doona inkasto aysan een aysan soo criterias ka soo bandhigin oo aysan soo bandhigin een waxyaabihii requirements kii laga rabay een shaqada shaqooyinka ee programs kan ay soo bandhigin laakiin hadana
ان سيدان سي سوران انه ان ديماند سكيلز ان ريكويرمنتس كلا ربا ان كونديشنز كحنا كرت شروطا كحنا كرا ويرين ان شاء الله دي لان اوكي ان سيدو كلا وحا جيره قيب كلا ليرادو بروجرام بان كترسان فورن وركرز ان وحا سوس جلا يكون عادي ها ان قاني شقدي ارادينيسي او اتكلد كرادينيسي او تشاب افر دي كسيان كدي بعد برامج سو على جرينيسي وحنا عاصا واسيدين عادي بروسيس كوها اوكي ان قيمت استحد وحواي او برنامجكو او معناها محل هي كجرتا انترناشونال ستودنتس ستريم يا ليرادا شق ان ardayda kanada wax ku baratay waxbarashada ka dhameysay ayaa macna maxallaha la shaqaaleysiina oo lagu talagalay in BR loo siiyo ama permanent residency loo siiyo ee marka waxaad ku heli kartaa saddexdaas qaybood code ama in demand skills ayaad leedahay oo macna maxallaha waxyaabaha baahida loo qabo shaqooyinka baahida sare loo qabo ayaad taqaana oo aad ka shaqeyn kartaa ama foreign worker ayaad tahay ama macna maxallaha waxaad tahay international student saddexdaas category ayaad mid ku iman doontaa insha Allah oo hadii ilaahay ee marka saxaabay barnaamijka subhanallahu wuxuu bilaabanayaa as soon and ana halay as early as possible in 2020 and xilliga ugu horeeyay ee bilaabi doona insha Allah hadii ilaahay waxa leeyahay hadda January dhamaad keda February bilaabo ee meelaha ay bilaamaya marka waxaan rabaa inaad baartaan barnaamijka barnaamijka waxa la yiraahdaa Ontario Regional Immigration Bill fiiri isha mari par wixii calaashan ma aha inaad information kiga oo kaliya ku tirsanato waxaan rabaa inaad wixii intaad online ka geliso aad ku baarto aad akhriso oo aad sii baarto fiican YouTuber iskaad la yajiro oo English ku hadlo marka waxa soo dhanbaar ila arag in manaha maxallaha ay adigana fahankaaga si balaari waxa lashan in barnaamijka in magaalooyinka sidoo kale baa magaalooyinka waxa ka jiri karo in magaalooyin anaa waana baara insha Allah wadiilaa in magaalooyinka soo lagu talagalay marka hadii cilada leeyihiin kale waan isla arki doonaa hadii leeyahay magaalada aad doora lahayd ruuxeedu waxa way waa shan kale way magaalooyinka sidaxdan hada laga hadlay waxay noqon karaan qaar kood magaalooyin cunsuriyadu ku sarreyso ama heer sare ka joogo oo macnaha dadka lagu cunsuriyo ee kalarkaaga ee madawga lagu cunsuriyo marka magaalooyinkaas kale wad kale xanaysaa Soomaa waa saddex magaalo tii ugu fiican oo diversity في عيها وضد بدن كود النول هي مركز درجة مقالوين كبار مقالوين كمقعدة وده إن شاء الله هتيلات موادين سخور دونا مركز waxaad samaysaa inaad iska baarto magaalooyinka baarto oo aad baarto barnaamijka qaybtii kugu haboon oo wax walba aad baarto insha Allah waxa hadii ilaahay marka marka aad wixii magacooda aragto baar oo calaashan adigana Google ka si baar oo si kala shanday information ka insha Allah hadii ilaahay sidoo kale asxaabi maxaan rabaa inaan la wadaago oo barnaamijkaas ka tirsan marka waxaan dhahnay barnaamijkaas waxa lagu talagalay shaqo yari baahsan oo ka jirta shaqaale yari baahsan oo ka jirta gobolka Ontario marka khaasatan saddexdaas magaalo ee magaalooyinka kale waa soo apply karay karaan oo calaashan hadda magaalooyinkaas markii barnaamijka la soo saaray Ontario oo lagu talagalay meelaha rural areas ka lagu talagalay ama meelaha baadiyaha lagu talagalay marka points kor waxay noqon doonaan insha Allah hadii ilaahay ee kuwii unbay noqon doonaan age kaaga waxbarashadaada relative kuleeda Canada waxaas ama calaashan qaraabo kuleeda Canada waxaas oo dhan ay noqon doonaan insha Allah hadii ilaahay marka waxa laga rabaa inaad wax walba baarto insha Allah hadii ilaahay idmo annagu waan la baari doonaa okay een marka saxaabi maxaa idin ka dhiman oo barnaamijkaasayto een laga rabaa hadda een kulli hadda wax kale oo aan hilmaamayo runtii ma xasuusto een bonti waxa ka tagay ah een barnaamijka magaalooyinka waa soo aqbalay karaan hadda saddexdan magaalo aan sheegay ee waa inuu lagu talagalay ee waa lagu talagalay kadib maana waa barnaamijka hadda waa magaalooyinka hadda soo buuxiyay calaashan ee shuruudaha marka magaalada soo shuruudahaas soo buuxsan liiska waa lagu dari doonaa Ontario ku taal oo baadiyaha dhanka ruralka ah ee marka magaalooyinka waxay u fiirinayaan waxyaabo ee waxay ku xiraayaan ee shuruudaha ay ku xiraan magaalada ruuxeeda si ay qualify ugu noqoto oo dad loo keeno oo dad macnaheedu maxaa lahaa foreigners loo keeno oo bananaanka loo keeno oo shaqaala ee marka magaalo kasta oo shuruudaha ka soo baxda waa lagu dari doonaa oo Ontario rural areas ka tirsan insha Allah hadii ilaahay marka dhigtaad internet magaalada hadii lagu daraxta waa inaad si ogaa karto hadii magaalada lagu daran insha Allah hadii ilaahay maran video ga dhexdiisa kugu sheegi doonaa marka khair badan ayaan rajaynayaa asxaabey waxaan sidoo kale idin ka rajaynayaa dadaalka meeshiina ka sii wadaan videoskan ama videogan hadda caawan daawanayna qof kasta oo arka waxaan ka codsanayaa inay sii share gareeyaan insha Allah hadii ilaahay mana la gareeyaan comment ina yiribtiin hadda haysan wax talaa ama tusaale ama xitaa aad su'aal qabtaan insha Allah hadii ilaahay waxaan isku day doonaa inaan comment section ka meesha aad ku soo weydiisay inaan uga jawaabo خير بدن يا رجال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.